muftiga dalkaasi Saudi Arabia ayaa sheegay salaada taraawiix iyo salaadaha ciid lagu tukan doono guryaha sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Saudiiga SBA ku dhawaaqidani ayaa ku soo beegbaysay oo muddo 7 ay naga xigto bisha barakeysan ee Ramadaan muftiga boqortooyada Saudiiga Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh ayaa sheegay in jamaacada salaada taraawiixda aan masaajidada lagu tukan doonin sanadkan sabab la xiriira talaabooyinka ka hortaga faafida coronavirus muftigu waxa uu sidoo kale sheegay in hadii xanuunku sii socdo bisha barakeysan salaadaha ciidul fidriga la tukan doonin Saudi Arabia ayaa horey u joojisay in gabi ahaanba salaadaha jamaacada lagu tukado gudaha iyo banaanada labada masjid ee barakeysan ee ku yaala Makka iyo Madiina si loo yareeyo faafitaanka coronavirus waxaan kasi horeeyay amar aha in salaadaha lagu tukanin dhammaanba masaajidada kale ee dalkaasi Saudiiga boqortooyada Saudiiga ayaa ka codsatay dhammaanba muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan isla markaasina ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo umrada ee sanadkani wasaaradda xajka iyo umrada Saudiiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in corona awgii ay tahay in muslimiintu ay dib u dhigtaan qorshooyinkooda xajka xajka ayaa ah mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka isla markaasina laga rabo qof waliba oo muslim ah oo dhaqaalaha ahaan awooda in uu hal mar soo xajiyo Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Wadud wararka televisionka caalamiga Star TV.